qoysas danyar ah oo ka soo barakacay tuulooyin hoosaga degmada Buulaburti ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray gudaha degmadaasi. Meelo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa xilligan waxaa ka jira xaalad biyo la'aan ah, taasi oo dadka xoolo dhaqatada qaarkood ku qasabtay inay ka barakacaan halkii ay deegaansanayeen. Dadkan danyarta ah ee gaaray degmada Buulaburti ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay tuulooyinkii ay deganaayeen uga soo barakaceen biyo la'aan awgood oo tuulooyinkaasi ka jirta, iyagoona sheegay in markii hore ay cabi jireen biyaha bubiga isla markaana ay noqdeen kuwo isbedelay, middoodna aan ku fiicnayn cunno karin iyo cabid intaba. Gudoomiyaha degmada Buulaburti Faysal Haajir Aadan ayaa ka sheekeeyey kormeer uu ku sameeyey xaafadaha qaar ee degmada Buulaburti ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku soo barakaceen dad dhowr ah oo ka kala yimid tuulooyinka hoos yimaada degmada Buulaburti. Marka hore halkan iskugu imaanay xaaladihii aan ka soo aragnay muddooyinkii 21-kii bishan laga soo bilaabo ilaa iyo shalay kormeer iyo kuurgalitaan aan ku jirnay xaafadaha. Waxyaabaha aan ku soo aragnay waxaa ka mid ahayd dadka qaar inay guri la'aan ahaayeen oo hooy ay ku hoydaan aysan lahayn, ay tuulooyinka ka soo barakaceen iyadoo duruufo kala duwan ay jiraan. Waxaa kale oon ku soo aragnay guri ay joogaan qoys ku nool yihiin, qoyska uu ka kooban yahay 6 qofood, 4 ka mid ay naafo yihiin oo waxyaabaha aadka noo taabtay ka mid tahay. Because 4 qofood oo dad waaweyne oo ilaaha weyne waaxid ah degmada ku nool oo aan aadi karin meel u bixi karin, waxyaabaha shalay aan la soo yaabnay iyo la soo fijacnayba isbuuca hadda ayay ka mid ahayd. Sidaa ula socotiin, reer Buulaburti waxay ku nooshahay ku noolaa jirtay beeraha iyo xoolaha. Xooluhu waxay ku nool yihiin beeraha, beerahana waxaa laga tabci jiray wabiga. Wabiga hadda wuu guray, marna waa guraa oo biyihii dhanaanay noqdaan xilliga hadda joogno kale, marna waa soo fatahaa magaaladii iyo tuulooyinka dhan meelihii dalagga lagu beero dhan uu jaraa. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.